ahaa afka qalaad loo yaqaana mirra erigan ayaa asal ahaantiisu waxa laga keenay kalmad af carabi ah oo loo yaqaano mur oo macnaheedu yahay qadhaad hadaba malmalka waxa loo qaybiyaa saddex nooc oo kala ah malmal afrikaan ah oo loo yaqaano comivora habesinica iyo sidoo kale nooc loo yaqaano homivora malmal oo ah nooc ay inta badan Soomaalidu isticmaasho iyo nooc saddexaad oo ah malmal carbeed loona yaqaano comivora abesinica haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu malmalku awood u leeyahay qallajiye antibiotic oo jeermiska bakteeriyada baabiya taasina waxay suurtagal ka dhigtay in dadkeenu ay u isticmaalaan malmalka dayida nabarrada ku daaweynta caabuqyada ku dhaca afka ilkaha iyo duunta iyo sidoo kale cirid xanuunka geedka malmalka ayaa waxa uu ilaahay awood u siiyey dilida gooryaanada ku dhasha caloosha aadanaha waxaa sidoo kale la siiyey caruurta ay ku dhacdo cunto xumidu shubanka iyo sidoo kale calool xanuunka waxaa kale oo la arkay malmalku inuu daawo ka yahay laba cudur oo halis ah oo ay keenaan gooryaanada loo yaqaano schistosomiasis iyo sidoo kale fasciolysis malmalku waxa uu joojiyaa qufaca khaasatanna kawata riirixyada iyo sidoo kale cuncunka dhuunta kuna badan caruurta waana qufac la xiriira dhuunta oo aan ahayn mid ku yimaada ciladaha sambabka ku dhaca waxaa kale oo malmalka loo adeegsadaa inuu soo dedejiyo caadada gaar ahaana marka haweenka qaarkood ay ku xanuunsadaan amase ay xilligeedii ka raagto malmalka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa xanuunada ku dhaca mindhicirka casiraada caloosha amase calool xanuunka xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale tuumbooyinka ku xansidayaasha malmalka waxaa loo adeegsadaa ku daaweynta qaniinada masaska iyo sidoo kale in lagu qiijiyo amase lagu shido guryaha si looga saaro masaska daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in malmalku uu yareeyo cudurrada ku dhaca caloosha ee uu sameeyo gastrigu sababtana lagu sheegay isagoo ka caawiya xuubka calooshu inuu soo saaro xabka difaaca samaysanka boogaha sidoo kale cilmi baadhis lagu sameeyey awoodda malmalku uu u leeyahay daaweynta burooyinka kansarka ayaa waxaa la ogaaday inuu u leeyahay waxtar badan gaar ahaana mar isbarbardhig lagu sameynayey daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo amase loo qaato daaweynta kansarka ee loo yaqaano cyclophosphamide cilmi baadhistan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in malmalku uu qayb lixaadle ka qaato daaweynta caabuqyada lagu kala qaado galmada gaar ahaana nooca loo yaqaano trichomoniasis malmalka ayaa waxaa loo isticmaalaa ku daaweynta romatisanka waxaana la ogaaday inuu sidoo kale ka qayb qaato qulqulka dhiigga kuna kordhiyo kalagoysyada daraasad la sameeyey sanadkii 2009-kii ayaa waxaa lagu ogaaday in malmalku uu leeyahay awood hoos u dhigta amase hoos u dhinta dufanka dhiigga ku dhaca ee la yidhaahdo cholesterolka